كان ميدو نيد الكيغو مبور ما هاد ويه الله نو معاني ميدا مرهدان ميدو نيد الكيغو مبور ما هاد ويه الله نو معاني ميدا شادي ملكا لا تجي ما يسموري المادر كي كالا مغنا ود بالام بل شادي ملكا لا تجي ما يسموري المادر كي كالا مغنا مركي تي من مضى حدا صار تضكي ولا مرقاي ولا ولا مقصود مصطفي مركي تي من مضى حدا صار تضكي ولا مرقاي ولا ولا مقصود Kantoranin machara yokin maamure namide yanogo Amul kantoranin machara yokin maamure namide yanogo السلام يا رجال بنا ليسو السلام بعد جد الله بركة هرت المادر تسي وسو حاضرين نكمل ولكن وسود ويننا وسود ويننا وسود ويننا الحمد لله رب العالمين ولكن شردي سبحان ولينا يا هذا كل يعني عرفت ذي إن كسر إن قبل لكن إنه سوق لي إلى ته بركة إن شاء الله إلهي إنكس إلهي من أبر ينا إني إلهي سوق لي نكفي عن إلهي نسوق لي نكفي عن إلهي نسوق لي aya dadku waa shicib go masakiin way daaleen wax badan baa iska dawareeyay markan ninkii wanaagsan kursiga allah noogu dhig ehel xaq allah noogu dhig ki allah noogu dhig wadaagtan walaalkeen insha allah wa soo dhaweena marka wax kale ku dare male hadal badan daawo male marka umada qariyada banana idinka baan ka midahay marka insha allah walaalkeen garab buuxo aan ku soo dhaweyno salaamu alaykum wa kabah jazakallah iska banana ibaanahay ali ahmed sheekh nurre waa walaalkeen waa wiil walaalkeen oo nala dhashay noo soo hawooday noo soo baahday wiilasha culiyahan oo dhan baan soo hawoodo soo baahdaa mid kastana waa un la qaaday oo waa un la soo dhaweeyaa kii ilaahay u qoran baan kursiga tagi doonaa caliyow waan ku qaadnay waana ku soo dhaweynay waana ku qaadaynaa intii ilaahay kuu qoro hadduu ilaahay kuu qorona kursiga waan ku geynaynaa insha allah هذا الوح لو بدين ما قرنا يعني عار شيخ وان قادنا وان اذا لا قادنا الهي هدو قدرن وان قادنا وان اذا لا قادينا هد الهي يرا بركا وان قادينا وان قادينا وان قادينا ولا كان هدو الهي عارف او غدغ كما لا حنين ولا لهن بو كمد يحي معلوم سنين وها قلب او لو نكون كلو لو نكون الهي هدو يرا برا براي انا ولي مال فغار كما هلين ولي ان مال قوب مستاغين maanta waa u soo diyaar garownay Cali Sheekh Xasan Nuure ee wal Cali Sheekh Xasan Nuuru aha hadda maxaan ka rabnaa Cali Ceymiye Cali Ceymiye howlaan ka deebanaanay yar Cali magaalada jooga waddankaanaga uu kala dhumay kaambisamaaki way gubatay qureydaanada kulli gaariyashoodii waa la dhacay guryahanaga waa la gubay shalay weyn baan soo dhisnay hata wiilashi biyaashooda gubteen hadii gaariyaan la raw gadaa hata caawis bayno ahayd maanta Cali oo waan ku xusbinayna waana ku qaadnay intaas aan kaga baxay aan warka banaanay san dabaya wiilka Cali Sheekhe san dabaya dar taana baana yaa la sheegin ama qashin wata kana waa artay saxartu yaalo waa walaalkay wiilashi cowlaanka wadiimaana ayr mu kamid
ميلا غادن واو غادن نفتيدي ربناني ورما غادن بين يعني شيء ويل كرتي لقى وان قادة قادة بل قامين نارنا قام هرتها ما قادن ويل كر مركا عليه هذا كره كفرة وان كقادن كم أنا أكرهنا ربناني لما نسأونا تكي هبنبو ويل كاسيت وان ولا إلقاها إلقاها ولا لشو وبره واسدي إني بتجيلو أنا إنت هذا الكي يكوكوي أنا إنك اللي رهانا سياسي يصير نقول يجي مجل قمرة كم هذا لكني دبعتوين بدر وما شاء الله تاني ما هو استاجي مر دل بورم ما جري هو اللي هو ما يصير هاي وطن كي يمر كان ما هذا ولا هالك هو جيت قال ودي الله بحويل بيس هو عون جار رجعنا ما أخو سوق أتانا هو هاي وطن كان أنت صنن وملح أو سياسي يا سوقش أولي أنا كجو أمر علي جو نقول بجد دلوت هاي بيه مدار إسلا أباي وكان كاتن waxa sayelaayeen waa rag siyaasi markuu anaga isugu kaan dirana duurku aad waan qaan laakiin waxa jirta walaalo tareen relag dheera u yeelay jirta tareen relag dheera u yeelay ya jirta oo wiilis awla u yeelay markuu soo galo barbaray tii hor u qaadin buqaad maalinka horan soo soo kaan mar walaalo alew waan ku qaadnay nimaan ka hadii allah ina malaha illa tareen relag dheera ay qaadi jireen walaalo hanu qaadi أوم بان الدليل ودك أنا أوم بان ودك مني ودك أنا لهن على بلاه أوم بان ودك مني أوم مال الجو بلان أنت هذا نقولين روابان أول هيا ما شاء الله نقول سيا هلا وسيا هذا أمر أحلاه تدرات السنة كان يدرس تدرات كان سنة وين بس هو جله هو جنب كنا وفر ديلك ديرة وحلا تابت أساك مغلا بل هلا سيا أو كقفت رجع سو جله وحلا مغ وح مغلا أو رك أتاب تلا يا أرك ولا أرك واقو قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما رتاي أنوس ودويسين. أو ما رتاي منان تله. أو قدرين تله. أو أدنوغه رماتين يدم كلوغين أسان. يدم كبابورة كجيرتان. يدم كما رتاي بودا بودا walaatan waxay tusineysa qofka qalbigiisa meeshu jiray tusineysa dana aaladan ba ka soo tagteen meesha aratan naga hor imaateen aad baa idinku mahadnaqayna shir ingiriiska moqta wuxuu dhahaa communicationka shayga communicationka ama wada hadalka taban ruux meel hadii la soo istaajiyo oo la dhaha hadla sagaal waxa u dhaanta inay dhintaan inta hadli lahayn ما فهمتني أرجع. طبعاً كروح بس سجال روح. هدي له هو بالتلفون كان أما مايكروفون كان قاعد يتكلم هذا. أما هل هو دوغو هل دوغو دي؟ والله يا عبد الله. ده كأنه أنت بدل هذا الكلام يا عبد الله. وهذا ريال كين وأبتيال كين وهم وذي احترام سنة هاي وحبك كم شيء إنه لكن وحان ربنا هل تلاقينا نسيان تو كذا؟ تو كذا أنا ربنا talada ay nasiyaan arno haway kontan sana ayaa waxay sheegan in aan ku daba sujuudeyno soomaa ninkay no keenan ama ninkay nadan hala doorto aan ku dooran jirno soomaa waxba uma aragna inay isbedel hayaan de qofkana inuu ma aragtaa Emmanuel Barraadkiisu ku soo noqdo oo si raaco oo soo raaco laga fiican soomaa waxa rabna odayaasha gabdhaha ma aragtaa Saliimka ee Imaamooshinka ee oo ma aragtaa أفر شنطة قبيل إسكو كيني سو قبيل أنا غانين إلا فسحان ربنا أو قف ألا قف كي نيدو در رعضو يدورنا إن لو لو أقلقين يدورتان وحان ربنا دلينتا إن لفسحو أو ما أرتاي ميشي أو أركان إن يدانتا أوتاهاي أي آدانو لدين آبو وانكو حباري مسو وانكو دعين أو داشا دقميد يوحسكو ما يسنو نبى على دخري ديك بالك على قادنا نبى على دينا ديك بالك على قادنا قبل ما نلتقي سوى فريستان كرت هذا ما قلنا سوما دلنا ما قلنا سوى ذي باقلا واحد كوه استنا مالها مالن تو أنا كنت أنا ما نودي عشان كرت إذا ما قلنا سينا ما أنت أنا كو حاوي حليمة مرت أكرت قوني نا ما ندين أنا كو دلنا والله بتنجري الله ما سوتنجري الله بقينا ماها كرت واقعت بيننا يعني كرت أصلا بكر أي إسكليهين
مكانكooda iyo meesha ay fadhiyaan way ku sharafan yihiin ina u daaynaan rabna laakiin anaga waxaan ka codsanaynaa inay noo daayaan arrinka siyaasada dadka odayaasha waxaan rabnaa inay kala bixiyaan dhaqan iyo siyaasa wiilasheenna ma aragtaa iyo gabdheenna waa digital baryaan telefoon yaroo saa loo salaaxa iska wada haystaa soo ma wixii maraykanka ka socda iyo wixii kenya ka socda way wada ogyihiin annagana odayaasha waxay nagu wareejinayaan ree hebel iyo ba hebel iyo hebel hebel iyo waxaan macno loo lahayn oo waxba noo tarayn baa nagu wareejinaya qabiilka wax uu tari ma laha haddii uu wax taraayo indhaxumadan iyo rafaadkan iyo biila-aantan iyo ma aragtaa dhibka kullina haysto qabiil baa naga bixin lahaa hadduu qabiil wax noo taraayo waddanka soomaaliya la dhaho ood ogtihiin annaga inaan ka soo wada joogno oo ogtihiin nin walba soomaali inuu dhihi karo waa soomaali oo maanta haddaad tagta wax ka xiga aan lahayn waxa 30 sano u burbursan yahay waa qabiil ajligeed waxaa waayey nin adi hooyada ay dhasho oo kurka kaa goonna wuu jira nin ehel oo soomaali weyn oo ku anficin soo ma jiro soo taas ma jirto marka ninkaa hooyada isku urur ka soo baxdeen oo isku aabbi isku hooyada aad tihiin dhibka inuu kaa qaadi waa laga yaabaa nin islaameed oo magac islaamna kugu kaalmeeyo oo dhibka kaa qaadana waa laga yaabaa soo taas ma marka qabiilkan muxuu noo tarayaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum wa aayadda ilaahi qabiil qabiil iyo koox koox iyo jifo jifo wuxuu idinkaga dhigay waa inaad isku aqoonsataano bese maanta haddaa meeshan imaado ma dhahay dagooni baa degan waxaan dhihi culiyan baa degan soo ma intaa unbaa bisi la rabaa wax kale oo macno ee sii leeda ma leh magaaladan waa magaalo culiyan inta oo tacaarufka oo qofkan aad ku xigaa waa culiyahana bes bay macnaheeda leedahay laakiin ilaahay wuxuu dhahay ninkiina idinku karaama badan waa kiina ilaahay ka cabsanaya marka ilaahay aan ka cabsanno runta aan isku sheegno waxba yaana been laisku sheegin soomaalidan waxay dhahdaa laaluush ninka kugu soo raaco laaluush buu ka raacaa laaluush raaca ha noqonina aayihiinna ka tashada wax alla waxa idin danta fiirsada qofka kunka shilinku siiyey 5 sane soo socota maciishadaadu kaa gante waxbana kuma soo wado laaluush qofaa ku raacina waa dardaaran haddii cali sheekh ay maaragtaa ishaarada qabato ishaaradaas oo qalbiga ah adoon qabiil u fiirinaynin adoon yuu yahay u fiirinaynin doore codkasi wax gal iyo kii wax taraayna allah ka dhigo waad ogtihiin hadda waxyaalo badan baana laga sheegay qoraxdana way soo kullaanaysaa idinkana maarata dana khaasa baandeedii nin walba inaan idin sii dadaahinna ma rabno waan idin mahadcelinaynaa dhibkana haysto oo boundariga ku saabsan oo lagdheera arrinteeda e waxaan isleenahay oo aniga shaqsi aan isleeyahay waa laga gaabiyey tabar xumaa jirtaa madax xumaana qabsatay ani taasaan dhihi madax cowlihana fara badan baan leenahay kan mbiga oo lagdheera ku jira keli ma aha kuwa horaana soo mareen kuwa kalaana soo mareen arrimo badan baa jiraan waxay u baahan tahay isgarabsi soomaalidu waxay dhahdee cadowgaada maxaa la leh ama waa la iska sugaa ma waa la iska sabaa soo ma dhihi jirin waa la iska sugaa markay ku leedahay ma waa la iska sabaa waxaa waayey dee ninaan 5 kaa celin sharci kaami celisa waay soo ma oo waad la kala adkaan waa mid haddii kaloo ay ahayn haddii kaloo ay ahayn waa la iska sabaa caanaa la siiyaa soo ma waa la caanaa la siiyaa oo waa hoostaa laga galaa waa la xudxudtaa walaalow ani abaaru ma inta ikeentee maaratay aan is ogaan alla waa la laaluushaa marka annaga waxaan aaminsanahay hadda dhibaatadana haysata waxaa wax naga sugana waan la'nahay wax naga sabana waan la'nahay labadan inaan isku daraarba insha allahu tacaala wax mootaa waaber iyo sacaba laguma qaryaan leh waxaa waaye wax aad aragto oo maalin walba leey waxba kama jiro
oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaan u maleynaa hadda dhagaxlihii iyo qaxootigii xagar dheer ee meelaha in lagu shubi rabaan u maleynaa arrinkaas inaan ka feejignaano oon ka baaraan degno oon sugno oo maaragtay iska garabsanno oo maaragtay xili xoolaba la isku daro oo maaragtay rag ilaahay waa naga dhigay aan u tashanno oon sidii aan wax ku soo dhacsan lehna aan falkeeda galno ayaana laga rabaa. Waxaan u maleynayaa intii hadda aan sheegayay oo odayaasha ku saabsan waa kaftan, waana run, waana reality-ga waddanka ka jirta. Odayaasha ay isniin wiilkan maaragtay gabdhaha iyo wiilasha dhammaanaya annagana nagu qallucinaya muxuu rabaa? Waxbana kuma qallucinaya, runtuu baan sheegayaa. Adeerayaalkay, abtiyaalkay, awowyaalkay, walaalahay, ilmadeerayaalow, waxaa idin sheegaya wixiinoo dhan ee aan fiirsanno annagoo qabiil iyo brogaraamyahan kale oo dadka kale geenaya annagoo iska ilaalinayno aan iska dhaafno. Waxaa u maleynayaa xilligan hadda maanta la joogo chance-kana soo maray lagdheera fursad aad u fiican bay ahayd. Fursadda aad u fiican oo na soo martay waxay ahayd annaga oo CDF haysano, lacaga World Bankna noo imaatay, wixii oo dhan hadda waxaanan ka arkay aysan jirin oo maaragtay dadkuna weli siduu rafaadsan yihiin oo biyo la-aan jirta, maamul xumaanna haysaa. Aniga sidan ili sheege yaa barquuqa sama garanaysiin, barquuqa sama garanaysiin, aniga ree barquuqa baane hooyadee buulkeeda barquuqa buu ku dhisayn, hoyigeeda iyo gurigeeda meeshaasuu ka dhisayn. Ilma sheekh xasan nuure intii la dhalato dhanna banaanay bay degan, maxay degan tahay barquuqa? Waxay soomaali dhahday hal barkeeda qalin yahay, barkeeda kale mageeda daaqda, ma maqli jirteen? Macnaheeda waxaa waaye, ani waxaa idinku dadaarminaya waxaa waaye, aniga haddii beri salaadii la dhaho ilaahay ii calfo oo maanta MP-gaan meesha noqdo, beri salaadii la dhaho arrintaasaa taalla, barquuqa anigu waa gurigay iyo hooyaday meesha jeefto waaye, gura dambeski baana hooyaday, ani hooyaday aad bay jeceshahay, ana aad baan u jecla, kama maarmi karo. Soo saas ma? Marka dee gura dambees hooyadii barquuqa joogtan meelaha iskeema raaxaysanaya oo iskama joogaan. Haddii geel la dhaho geelayga meeshan jooga maalinta waxay u taaganta, ma lala carari doonaa mase wuu soo hoyan doonaa? Caawa hadday ari noqoto sidoo kale, kii ila dhashay, kii u dhalay arigii maanta geeli raace, maanta galabta caawa ma soo hoyan doonaa mase waa kurka loo dheeran doonaa? Way ugu taaganta habeeni maalin. Runta soomaalina waxay dhahdee dee run la isku sheegin been baa noo kaydsan sooma, inaan runta isku sheegnaa fiican, inaan sida lillaahinimada ee walaalnimada ah aan isku sheegnaa fiican. Waxaan iliga dhaadhiciyey haddaa dadkeenna reer lagdheera tihiin ama reer noodistaan tihiin ama dadka Kenyaba aan dhahno, waxaan iliga dhaadhiciyey siyaasa waa beenbeen, waa maaragtay khaa'innimo, waa tuuganimo, waxba kama jirto. Siyaasa xilligii Nabi calayhi salaatu wasalaam bay soo jirtay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salallahu calayhi wasalam siyaasi buu ahaa, dowladuu kala maamuli jire, asxaab buu diri jire, waxaas kulli siyaasay ahayd. Diin bay geen jireen, gafanayaal baa jiri jireen maarta waqtigii Nabiga, waqtigii Nabiga gafanayaal baa jireen oo meelo loo diraa, oo maaragtay ilaa Shaam dad baa loo diri jiray, ilaa maalin walba meel baa wax loo diri jiray. Siyaasin bayna ahayd, waxaana la geenayay shahaadatu laa ilaaha ila allah iyo kalimati towxiid iyo islaamnimo fidin jiray. Waxaan rabnay inaan isku ogaanaa waxay tahay siyaasada, haddaad idinka munaafiqnimo ka dhigtaa munaafiqnimo ay noqon, haddaad siyaasa lillaahi ka dhigtaana siyaasa lillaahi bay noqon. Siyaasadeenna munaafaqada aan ka ilaalino, munaafiqnimada siyaasada aan ka ilaalino. Dad islaam baan nahay, munaafiq markii lagu leeyahayna waxaa calaamadihii lagu sheegay waxaa waaye, waidaa wacda akhlaf, waidaa tuumina khaana, waidaa xadaa kadaba. Maxaa waaye qofka markuu munaafiq lagu leeyahay, munaafiq waxaa waaye hadduu hadal kuu sheegana waa been, hadduu ballanqaad kuu sheegana waa been, wuu ka bixi.
هدي لا آمننا وكو خياني مركا سياسة دينا وحان ربنا سياسة لله أني علي الشيخ حسن أو إذا الله ضايو نيدي إذا أما نولا شيء إذا حنت وحي يقال لها لغسي إن أنا ما أرهتاي نبكى جيرو وحكى بدلي كرا أني قوى ما أرده لله وحانون كماشي على إتابنا يسيت توسي أنا إسامينا مركا وحان ربنا إنا قرب نوصي سال قرب كينا أباهن هاي ماشا إنا وضا تقنار ربنا نبكن يسلع الناس دينا إلهي نقب حيان كبرين هنا إنا قو إلهي أقرب سنة إذن كان قرب إذن قربنا إنا أن قرب قبطان كورها نسيسان إسبدل كآن سمينو ما رأيتا إن شاء الله تعالى برقوق يا بناني يا إنتو دحيسو إلا إيو ما رأيتا أحمد تكالي إلا إيكا بسماكي عنسكو هرنانو وما رأيتا dul doglo ilaahay noo dhiga oo martay oo dibka abaaraha iyo martay awladana islaay naga bixiyaan rabna marka idinka oo martay aad iyo aad u mahadsan waqtigiina soo horteen martay aad baan idin ku mahadcelinayna waan idin mahadnaqayna farxad aan la soo koobi karin baan haysa waad noo soo baxdeen waad noo soo hagar baxdeen in alle inta noo iimaanin intina ma tashin in alle inta noo iimaanin intina ma tasha warkana waa dacwa dacwada waa tashkiilis gabar kasta markay guriga ku noqoto aabow saana jirta ha dhahdo xaajigeedana ha shukaamiso kuurahana cali sheekha loogu guro insha allahu tacaala aad baan idiin salaamaya waana maadsantihiin asalaamu calaykum We're gonna